madaxweynaha maamulka galmudug cabdi xasan cawaale qeybdiido booqasho ku jooga magaalada muqdisho ayaa sheegay inta uu jooga magaalada muqdisho inuu wadahadallo la qaadan doono madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha qaramada midoobay ee ku sugan caasimada soomaaliya ee muqdisho sida faahfaahinta warkaanu muqdisho inoogu soo diray cabdulqaadir cali xuseen karanto halka inooga soo warrama madaxweynaha maamul goboleedka galmudug state cabdi xasan cawaale qeybdiid oo soo gaaray magaalada muqdisho ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey gudaha magaalada muqdisho munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka saraakiil madax dhaqameedyo waxgarad haween aad u fara badan oo ku labisnaa dareeska hidaha iyo dhaqanka dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan munaasabadda oo ay khudbada ka jeediyeen mas-uuliyiin fara badan ayaa cabdi xasan cawaale qeybdiid madaxweynaha maamul goboleedka galmudug state waxa uu gabagabadii halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay maamulkiisa iyo ujeedka socdaalka uu ku yimid magaalada muqdisho cabdi qeybdiid ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda iyo sidoo kale hay-adaha qaramada midoobay ee ku sugan magaalada muqdisho inaan madaxda dowladda federaalka inaan aragno haddii ilaahay idmo iyagana waxay ka mid tahay qorshaha aan halkan u nimid maadaama dowlad goboleedka galmudug uu ka mid yahay dowladda federaalka jamhuuriyadda soomaaliya marka midda saddexaad oo iyadana haddii ilaahay idmo bal hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha internationalka maadaama aysan weli aad isugu degin ama xarumo badan aysan ku yeelan deegaamada galmudug wakiillo waa joogaan laakiin aysan ku yeelan xarumo rasmiya aysan u degin inaan halka kan maadaama ay u soo guureen inaan ku aragno iyagana oo waxaa ka jira reer galmudug inaan iyagana iska aragno iswarsanno aan weydiisanno haddii ilaahay idmo waxa khayraadka bulshada caalamku bixiso kaalintii galmudug ay ku lahayd oo aysan weli helin inaan ugu baaqno in xaqa galmudug haddii muddo indhaha laga qabtay inaan indha qabti la yeelayna inay yimaadaan arkaanna xaqiiqada waxa dadku u baahan yahayna inay ka qabtaan cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel muqdisho